قف كو غوري اسبيتالكا ميرتا قوا ان كو دليي او مخو اها اسبيتالكو ان كو دليي waxay ahayd taariikhda 4/9/2013 hadana qofkii ugu dambeeyay soo halkan aan ku dhalshay waxay ahayd 3/8/2023 taalka duu burburay halkan hadana ka sii dhisay halkan aan gabdhaha ugu qabtaa qof oo dhig baxda u dhimato ma jirto qof rafaad kale ma jirto qofku ugu yara ilaa joohr ilaa xamar masafa la qaadi jir masafadi bedelkeed ilaahay aniga anta keenay halkan marka saas aan shaqada aan danta guud aan ugu haaya magaciiga waxa la yiraahdaa sacadii muxdiin muco oo ku nool tuulada meertaqo tutorise sacadii waxaan ku noolahay meertaqo meeshaan waxaan rajaynayaa insha Allah in rajadeen ilaahay uu kor noogu qaado waxaan imid 2013 isbitaalkan ka shaqo bilaawnay wuxuu naga burburay 2015 burburay markii uu burburay halkaan aan imid hadda aan joogo inta 3 qol ayaan ka dhisay meeshaan aan gabdhihii muxuu ahaay hooyadii dhalaanka shaqadooda aan ku sii aan baqaaday aan ku sii wadaa haddeertana waxaan sii aan 2 maalmood aan dayactirkiis aan ku mashquulsanahay in isbitaalka guud ee Mirtaqo uu noo shaqeeyo ilaahay idinkiis wax yar aan nooga dhiman waa dhameystirnay qalabkii inuu nooga dhiman qofkii ugu horeeyay isbitaalka Mirtaqo aan ku dhaliyay oo muxuu ahaa isbitaalka weyn aan ku dhaliyay waxay ahayd taariikhda 4/9/2013 haddana qofkii ugu dambeeyay soo halkan aan ku dhalshay waxay ahayd 3/8/2023 marka halkan waxaan ka shaqeynayaa 10 sano qof kasta oo aan dhaliyo diiwaangelintiisa waa tan halkan ku yaala qofkii ugu horeeyay iyo qofkii ugu dambeeyayba waa diiwaan galshaa wiil iyo gabar wuxuu yahay waqti hadii dadka ay murmaan xataa isku muran badan yihiin waan sii diiwaan galshaa dhalashada hadii loo baahan yahay waa lay soo wacaa dadka oo u sheegay dad waxaa jira oo dhalashada u baahan oo reer magaal ah marka wax kasta ay tahayba halkan aan diiwaan geliyaa ceeldheere calafool dheere caadley meelahaas adiga indhacad adiga wixii tuulooyinkan oo dhan aniga halkan ilaa 2013 ilaa hadda 2023 intaas anaa u shaqeynayay insha Allah waxaan rajaynayaa intaan in ka badan in dad fiican aan helno dhaqaatiir badan aan helno waxaan ka codsanayaa in micnaha dhaqaatiir la siiyo in gurmad bilaadnimo naloo fidiyo in inta dhiman naloo dhameystiro kaalinteed waa ka qaatay isbitaalka duu burburay halkan hadana ka sii dhisay halkan aan gabdhaha ugu qabtaa qof oo dhiig baxda u dhimato ma jirto qof rafaad kale ma jirto qofku ugu yara ilaa joohr ilaa xamar masafa la qaadi jir masafadi bedelkeed ilaahay aniga anta keenay halkan marka saas aan shaqada aan danta guud aan ugu haaya qolalkan yar riiska ah wax badan ay noo qabteen haddana waxaan rajaynaynaa isbitaalkeena guud ee Mirtaqo in uu noo furmaan rajaynayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.